halkan waa darbiga dhismaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa lagu xardhay astaanta ciidamada qalabka sida iyo halkudhigyo kale oo ay ka mid yihiin dal waxa dhisa dadkiisa ummaddu waxay u baahan tahay nabad iyo nolol iyo sidoo kale halkudhigyo kale oo fara badan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada qalabka sida oo maalmahani waday howlo shaqo kuwaas oo iska wax u qabso ayaa waxay ka fuliyeen dhismaha darbiga dhismaha baarlamaanka kaas oo ay ka jareen geedo fara badan iyo sidoo kale qashin halkaasi tuuray howsha inta ay socotay waxa ka qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo kaalin weyn ka qaatay intii ay socotay shaqada ugu badan oo ay qabanayeen saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ka kala socday ciidanka xoogga dalka ciidanka booliiska ciidanka sirdoonka qaranka iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ahaa soo celinta bilicda darbiga xarunta baarlamaanka Soomaaliya saraakiishan ayaa soo bandhigay hal abuur aad uga mahad celiyeen madaxda dalka oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano la taliyaal sare iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya injineer Cabdirasaaq Cismaan Jalwa ayaa hadal dhiirigelinaha ka jeediyay goobta shaqada ay ka wadeen saraakiisha iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ay tahay arrin aad loogu farxo in ciidanka qalabka sida ay sameeyaan hawl muhiim ah iyagoo dhanka kala wada difaaca dalka maantay waxa sharaf leh in aan ciidamada qalabka sida oo isxilqaan u istaagay ciidamada qalabkeena sida Soomaaliyeed isxilqaan u istaagay oo la soo diray isxilqaan macnaheedu adigu isdir way soo diray geedaha aragteen nadaafada aragteen gadaasheeda iyo rinjiga aragteen maantay iyo maalmihii dhawaa iyo nadiifinta maxaa la yiraahdaa taalooyinka xasuusta weyn ku leh iyo taariikhda Soomaaliyeed u istaagay inaan inta u imaado dhiirigeliyo u mahad celiyo kala qayb qaato rinjiyeynta iyo wixii markaas aan awoodo wallahi waxay ii tahay sharaf aan la cabiri karo taariikhda noloshayda maalin qiimo ku leh oo ugu weyn ayay ii tahay waddankan waxaan rabaa sida ay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay noo bilaabeen isxilqaan macnaheedu waa isu dir danta guud ugu dambeyn waxa goobta ka hadlay xildhibaan Gaboobe oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo ka dhawaajiyay in mar hore looga baahnay shacabka Soomaaliyeed in ay qabtaan hawshani balse maanta ay ku dhaqaaqeen saraakiil xigeenada ciidamada qalabka sida ay tahay ififaala shacabku horseedaysa in ay ku dhiiradaan shaqadan isla markaana dalka oo dhan laga fuliyo mashruuc noocan oo kala haddana wax kale intan ugu yaraan bool sabab aan siino idin joogno maanta waxa qashaka ay la burno runtii si gooni ayaan ku mahad ilaahay maaska shaqo fiican waa haysan hore u soo ilaahay waa mahadsantahay ciidamada qalabka sida waxay u taagan yihiin difaaca dalka iyagoo taas bedelkeeda qabanaya howlaha dhiirigelinta shacabka iyo sidoo kale goobihii danta guud in ay soo celiyaan bilicdooda maxamed cali sabriye warbaahinta qaranka muqdisho.